kageystey sanadihii lasoo dhaafay magaalooyinka muqdisho iyo boosaaso madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo kulan isugu yeedray madaxda dowlad goboleedyada si muqdisho lagu qabto shirka golaha wadatashiga qaranka haddaba waa maxay ajandhaha kulanka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale daawadayaal waxaannu idiin soo gudbin doonnaa bannaanbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalada jigjiga ee dowlad deegaanka soomaalida iyadoo anaabaxayaasho oo caraysan ay dalbanayeen in cadaalad ay hesho xildhibaanad juweyriya subcis oo shalayto lagu dilay garoonka garaadwiil waal qodobada iyo qaar kale oo faafaasan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channalkan sabskribe saar si aad oga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkaan soo gelinno أي نكو بلون داود يا محكمة دا عيدا مدى قلب كسيدو الدولة دا سوماليا يا يا مان تا حكم دل توغشا كفو لسي لابا حمنو دا كتر سنة كوح دا او محكمة دا دل اي كو حكم تاي كو دي اغوستو اي لابا دا كوني يسقالي يطوانكي لابا دا نين اي لطوك اي وحا لغوك لماك جري آدن محمد علي اي محمد علي محمد وحانا لغوها لي دنبيا اي جيستين سيدو كلا رقان اي كتر سنة maxkamadda ayaa waxay shaacisay in ay ku lug lahaayeen raggan maanta la toogtay dilal qorshaysan oo ka kala dhacay magaalooyinka muqdisho iyo boosaaso kuwaasi oo qirtay dilalkaasi halka sidoo kale maxkamadda la horgeeyey caddaymo ku filan xukunka ku dhacay ee maanta lagu fuliyey eedeymaha loo soo joodiyey waxaa ka mid ahaa in afar iyo labaatankii agoosto labada kun iyo siddeed iyo toban aadan iyo laba ruux oo kale boosaaso ay ku dileen لباحي ديقل أحمد هور في جامع أو أها تليه كما كمدحتو يدا مامول كبونتلان حل كشاني لباتنكي أكتوبر لبادو كوني يسديه ديو تبانكي إسلا بوساسو أي كدلين عبد الرحمن آدم علي أو انا جنا عصداء إيه ولي بدلل كله أو يك مجالوين كمقدشو فجارها اللوتو وقتين لبدن روح يا وح كسر ناصر أكيل كترسن محكمة دع إيه عيد مانكا أو حكمك كدل ككفول يي رجاسي حيرلاليها محكمة دع يا توجش كدب ورباهن تو آخر حكم كمان ترى الكفول يي أفر مرحوم إكس دبلة حوجة عبد أحمد حسين taariikhdu markay ahayd dbaaaki bishii adegmada yaakshiid waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa khisaastii marxuumiinta marxuumiinta sare ku xusan taariikhdu markay ahayd kwdii bishiiamaanta oo ay taariikhdu tahay lix labaatanka bisha tobnaad aawaxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa sidoo kale maxamed cali maxamed faarax abuuhurayra afaraaatanjir ah uu dil bareer ah u geystay marxuum ex kormeere saddexaad dawladda hoose maxamed cabdi dhuxulow dawiil taariikhdu markay shantii bishifalkaas oo ka dhacay suuqa siinaay ee degmada warta nabadda ee magaalada muqdisho waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah kisaastii marxuumka sare ku xusan taarikhdu markay labayo tobanki bishsaddexaad aauaaaan maanta ooy taariku tahay aaank bishii tobnaad aauaaaawaxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa wabilaahi towfiiqwaxaa maalinba maalinta kasii dambayso sii xoogaysanayaa kacdoonka ka dhanka kooxda al-shabaab kaasi oo ka bilowday gobollo ka mid a soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kacdoonka oo markii hore ka bilowday gobolada hiiraan galgaduud iyo mudug ayaa hadda waxaa ku soo biiray deegaano cusub oo dhaca koonfur galbeed qaar chudur, ka mid a shacabka ku dhaqan degmada xudur ee gobolka bakool ayaa hubka qaatay iyagoo bilaabay abaabul hubaysan oo ka dhana kooxda al-shabaab shacabka ayaa sheegay inay doonayaan ta inay qayb ka noqdaan howlgalada ka dhanka al-shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha wadanka haween dhalinyaro iyo waayeello ayaana ka soo muuqday gudaha magaalada kuwaasi oo ku hubaysan hubka waxaana ay sheegeen in degmada xudur iyo deegaanada hoostago ay doonayaan in al-shabaab ay ka xoreeyaan kooxda al-shabaab ayaa go-doon gelisay magaalada xudur waxaana magaalada u furan oo keliya dhanka cirka oo safar lagu tegi karo kooxda al-shabaab ayaana markaan waxay wajahaysaa kacdoonkii ugu weynaa tan iyo markii la aas-aasay kooxdan waxaana madaxda dowladda soomaaliya ay ballanqaadeen inay laba sano gudahood oga saari doonaan guud ahaan waddanka dhinaca kale madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariye koorqoor ayaa war ka soo saaray kacdoonka ka dhanka kooxda al-shabaab axmed cabdi kaariye koorqoor ayaa si weyn u boogaadiyey howlgalka ciidamada xooga dalka kuwa daraawiishta galmudug iyo dadka deegaanka oo ka xoreeyay deegaanka kaayib kooxda al-shabaab howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ciidamada ay ku qabsadeen deegaanka qaayib oo hoostego magaalada cadaado halkaasi oay ku sugnaayeen xilliyadii lasoo dhaafay dagaalyahanada al-shabaab خائب ودجان أي مذق لب كهين كوهار جج حسدا هل كاسي ويوهيد محكمة دينات أي كل عجران هم تذددك الشعب كأي الجويري ورسحافذة وصوصا ريم ذحونها جل مذق صدق كل واحد وقرقر قصي دي رجل يشعب كجل مذق إيه إذا ما تقلب كصدق هنا يصير عن بقادر هول جلده وروحه رينا يدجان ذا دي جل مذق جل جدود ايّا كم إذا مالها أيك هول جلده كذن كالشباب iyadoo ujeedkana uu yahay in la gaaro degmada ceel buur ee gobolkaasi dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa shir gudoomin doonaa kulanka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka soo qeybgelayaan madaxda dowlad goboleedyada kulanka golaha wadatashiga qaranka ee uu shir gudoomin doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la shaaciyey iyadooo ay soo gaareen magaalada muqdisho madaxda dowlad goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdilcaziis xasan maxamed laftagareen shirka madasha wadatashiga qaranka ayaana la shaaciyey ajandhihiisa inuu yahay xoojinta dagaalka ka dhanka al-shabaab iyo weliba sidoo kale derdergelinta dagaalkaasi ka soconayo gobollo ka tirsan hirshabeelle iyo galmudug waxaana madaxda dowlad goboleedyada kale lagu boorin doonaa inay kaalintooda ka qaataan dagaalka oo ay bilaabaan sidii deegaanada ka tirsan maamuladooda looga saari lahaa dagaalyahanada al-shabaab madaxda golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madaxweynaha soomaaliya ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa gebagabada shirkooda waxay soo saari doonaan war murtiyeed looga hadlayo waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdilcaziis laftagaren ayaana waxaa kusoo dhoweeyey garoonka xildhibaano siyaasiyiin iyo wasiiro waxaana sidoo kale horkacayay mas-uuliyiinta soo dhowaysay wasiirka wasaaradda arimaha gudaha axmed macalin fiqi ugu dambayntiina daawadayaal waxaa maanta magaalada jigjiga ee dowlad deegaanka soomaalida ka qabsoomay bannaanbaxyo laga soo horjoodo dilkii shalayto halkaasi lagu geystay xildhibaanad juwayriya subcis oo ka mid ahayd baarlamanka duula deegaanka soomaalida juweyriya ayaa waxaa la sheegay inay u geeriyootay rasaas uu furay askari ka soo jeedo qowmiyadda amxaarada kaasi oo ka mid ah ilaalada garoonka diyuradaha garaadwiilwaal ee magaalada jigjiga dadka bannaanbaxa dhigayay oo ka caraysnaa dilka xildhibaanad juweyriya subcis ayaa diidanaa in la aaso meydkeeda waxaana ay dalbanayeen in la garab keeno oo cadaaladda la marsiiyo askarigii dilkaasi u geystay qaar ka mid a bannaanbaxayaasha ayaa tegey halka uu yaallo meydka xildhibaanada waxaana ay sheegeen aysan aqbali doonin in la aaso iyadoo aan cadaaladda la marsiinin askarigii amxaariga ahaa ee dilkaasi geystay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowla deegaanka ee liw boolis ayaa lasoo dhoobay waddooyinka waaweyn ee magaalada jigjiga si ay u xakameeyaan dadka cadhaysan dilka xildhibaanada juweyriya shalayto loo geystay guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaannu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelio